xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamaanka Soomaaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta mar uu wareysi gaar ah u siiyay telefishinka caalamiga Star waxa aanu wax kaga weydiinay khilaafka u dhexeeya xisbiyada qaranka Soomaaliland ee ku aadan qabsoomida doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka Soomaaliland xildhibaanka ayaa sidoo kale waxaan wareysigiisaasi ku weydiiyay ka xildhibaan ahaan ee gobolka Awdal ka soo jeeda in ay raali ka yihiin إن صدح يطبان كأيهين هذا أي دور شغا يكو غلان إيا إن شعب كقبل كاني أوضل أي كبية ديد دونان أي أحل دبان كوحا وشيغي إن أي قصب تهي إلا كرليو ترادا أحل دبانا دا بارلمان كا قبل كاني أوضل كسو جيدا ورأيسيقين لدح مري أحل دبان أبي بكر عبد الرحمن قود أي أود عايش دا تاني إن لا وضيان هذا وحا نفرصد غارو هلي أحل دبان أبي بكر عبد الرحمن قود oo kamida golaha wakiilada Soomaaliland kana soo jeeda gobolka Awdal xildhibaanka oo fursad qaali ah nasiyay ayaan waxaan weydiin doonaa khilaaf uu dhexeeya saddexda xisbi ee Soomaaliland ee ku aadan doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka bal xildhibaan arrimahayga waran horta khilaafkaasi waxa uu ku jiraa wax weeyaan waa saddex xisbi oo dhexeeya laba xisbi nin wuxuu xisbiga wadan leeyahay wuxuu tirsanayaa uu cadeeyay qoraal buu soo qoray mowqifkiisu waa cadeeyay waxbuu dhalinayaa tuurtisini tun labaadna inuu ku galo diyaarumini commissionka dhalinayna commissiongeena sidee u dhacdaa balse xisbina inuu keensado shan xisbina xibad yeesho ladaaban ku weydiiye cadaalad ma cadaalad darana ku gala mayno xisbiga wadan kuma galayo xisbiga u cid leeyahaa iyo xisbiga wadan ee xisbiga kulmiye horta doorasho inuu qabto marna diyaar uma waxba meeshu doona ku xuqdo kulba sidii doona hayraa kulba dadka si miidiya hayraa laakiin doorasho inuu qabto isagaana rabin waxaana uu noo rabin af lixdan xildhibaan abuf buu haysaa golaha wakiilada aqlibida iyo danihiisa markuu eegto wuxuuna og yahay xildhibaanada iman doona haddii doorashada la qabto inay aqlibida ay yeelanayaan labada xisbi kale ucid iyo wadani shirgudoonkana yeelanaya markasiba hatirisa kor u dhowa isagu waxyaalo badan buu ku xisaabtamaya isagaan u jeeday wuxuu doonaa sidoo doona madaxweynuhu isaga ka masuula doorashada qabto wadanina ka masuula cidna ka masuula waxyaalaha ay soo dhaliilaan ay dhiganayaan garsoor ay leeyihiin cadaalad war khalad baan ka tirsanaynaa khalad lamaanna kuma gali karno hala naga bedelo diin bedelay muxuu haysaas ku jecel yahay maxaa bal hayso diye kii maadawa kii kale muxuu ku u danaynaya dibtu waxay dul taagantahay waa madaxweyne madaxweynaana rabin doorasho in la qabto isagoo aqlabadii golaha haysa isagoo waxyaalo badan eegaya waxa kaloo dhan waa mursiyuun waxa ka go'aana ee xukunka maanta ugu sarreeya fulinta ee awoodda aana waa isaga waxba meel kale ku meerisan hadduna isaga dul taala xildhibaan labada xisbi ee kulmiye iyo ucid marba hadday yiraahdeen doorashadii waan galaynaa oo wadani isaga u taala soo aqlabiyad ma aha oo doorashada sidaa kuma gali karaan ma gali karaan waxaan u gali karin taas waa iska laaquun dadu laaqanaya isaga u taala laakiin lama gali karo 204 tan buu xisbiga wadani codkiya commission leeyahay war cadaalad ma sameynayaan xaq buu leeyahay wax kale ma dhaleeyni wax leeyahay cadaalad noogu qib adiga si cadaalad kula noqonaysa in shan mid ku golo midna xabad yeesho commission ay doorashadii ka cabanayeen ay leeyihiin war maantana wax baan ka tirsanaynaa oodu saasas waxyaalihiina qoraal loogu gudbiyey walaalayay saasan ka bedel u leeyima bedelayo mid ka khaldan marka bal adigan ku dhiibey horta deegaanka laftiisa lama gali karo waqtigan deegaanka waqtigiisa wax ka dhamaa bisha saddexaad marka ujeedada uu ku leeyahay madaxweynuhu kala reebay kulli tuu soo bixi doonto laakiin waa isaga wax u gaara sidaa u kala reebay laakiin doorasho deegaanka oo la gali karaa bisha saddexaad dee ma jirto waa bishkooda baan ku jirnaa iyaga laftooda laakiin talaabadaas kulliti waa talaaba isagu gaarka u ah isaga inay kulliti ku daahsoon tahay tan kalena tuu ay qabanayaan iyo laba xisbi ay galayaana maaha bal marka madaxweynuhu isagu isagay ag taala baashi laakiin talaabadani talaabo maaha uu aafaqsan sidii sharciyada wadanka u dhignaa sidii mas-uulnimo maanta madaxweyne dalka ugu sareeyeyna inuu tallaabadan ka noqdaan anugu rajaynayaa uu tallaabo qarannimo uu aada u dhegaysto waxyaalaha ay tabanayaan xisbiyadu uu xisbiga wadan tabanayo inuu dhegaysto inuu fuliyo gebagabadii idinkoo ah xildhibaanadii 13-ka ahaa ee ka soo jeeda gobolka Awdal
Soomaaliland ay rabto in doorashadii la galo ma 13 kiiliin inaad ku gashaan baad iminka ku gali doontaan mise go'aan bay idinka yaala inayna doorashada gelin taas horan ugu hadalnay anigu horan ugu hadalnay ma qofkaaga horan u dhibinay laakiin waxa ku xiran tahay dadweynaha reer awdal anigu shakhsiyad banahay 13 qof banahay dadweynaha reer awdal ee mar walba ilaa 12 ka sanaba wax sheegay in Soomaaliland inayna sanay aanan macquul ahayn sheegay taas ku xiran tahay dadweynahayna u taala anagu go'aanka gan go'aankaaga kuma noqonayno go'aankaaga waa halkiis u taagan yahay marnaba anagu raali kamni laakiin go'aanka dadkiina dirtay wakiilka ugu ahayn waxay sheeganeen uurka ku hayeen bana anagu sheegnay taageerada iyo hadalka ay oranayaan iskarb taagaayagan dadka lagu baahiyo dadku haday nagu raacaan hawsha sideedo u dhacayso waana qasab in loo kordhiyo hadal hadii iyagu raali yakiin dawladdu baa soo ka guuxana qaata waa nux kadiye تلفزيون كعالمي ستار بورما